wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo saaka xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xaalad dagaal ka wado deegaanada bariga Soomaaliland, isla markaasina wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku soo xadgudbeen gudaha dhulka Soomaaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa sheegay in deegaanada Tukaraq ay tahay dhulka Soomaaliland, isla markaasina Soomaaliland ku duuleynin dhul ay maamulka Puntland leedahay. Dhinaca kale, wasiirka ayaa beesha caalamka u sheegay in maamulka Soomaaliya ay ciidamo badan soo ururiyeen, isla markaasina ay soo dul dhigeen fariisimada ciidamada qaranka Soomaaliland ee deegaanada Tukaraq. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: "Muddadan dambe faragelin aad iyo aad u fara badan oo curfi dagaal wata oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ku wada nool lagu kicinayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata ayaa dowladda Soomaaliya dhinaceeda laga hurinayo. Waxaa ka mid ah socdaalkii u dambeeyey ee wasiirka arrimaha wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ahee Soomaaliya iyo wasiir ka socda gobolka Puntland oo ciidamo wata inay ku soo xadgudbeen masaafo dheer oo 100 kilomitir iyo wax ka badana, waxaan ku dhahday dalka Soomaaliland. Dhacdadii ka dhacday iminka Tukaraq, Tukaraq waa Soomaaliland gudaheeda 70 kilomitir in ku dhowbay Tukaraq garowe u jirtaa. Ciidamada Soomaaliland marna may xadgudbin, iyagoo deegaanadoodii joogaba, maxaan ku dhahday arrintan dagaalkan lagu soo qaaday. Waxyaalaha ay Soomaaliland ilaalinaysa waxaa ka mid ah xadka Soomaaliland wuxuu magaalada garowe u jiraa 5 mayl, waa magaalo madax goboladaas u xarun ah. Soomaaliland waxay aqoonsan tahay xaalad dagaal haddii ay dhacdo cidda ugu horreysay saameynaysa inay deegaamada tahay. Soomaaliland waxay aaminsan tahay xaalad nabadeed inay dhulka ku tagto mooyaane xaalad colaadeed inaanay u baahnayn in ay qixiso. Xaaladdu saaka halka ay maraysa waxa weeye ilaa 4 gobol oo Soomaaliya goboladeeda ka tirsan ayaa ciidamadii laga soo qaaday, waxaa la soo dul dhigay ciidanka Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ballanqaadkii uu sameeyey qoladan international community-ga waxa uu u sheegay inaanu colaad wadin, Soomaalilandna doonaya inay wada hadal, Soomaaliland ay doonayaan in ay arrimahooda iyagoo nabada ay ka wada hadlaan. Labada dhexdooda waxba ku jira. Madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaadda ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Soomaaliland dhexdooda. Soomaaliland mas-uul kama ahe waxa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.